iyadoo xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay wejiyo kala yeelatay ayaa waxaa soo gaaray magaalada Garbahare wafdi heer gobol ah oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gereed, wafdiga oo ay soo dhoweeyeen dhammaan maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, musharaxiin, ururka haweenka, kan dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kale. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gereed ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta bulshada qaybaheeda kala duwan ay u sameeyeen, isagoona sheegay in ay dhowaan qabsoomi doonto doorashada 16-ka kursi. Guddoomiyaha degmada iyo guddigiisa, saraakiisha ciidamada oo kala duwan, booliis, milatari, saraakiishii sarsare iyo nabadsugid, waxaa weeye musharaxiintii xildhibaanada u taagnaa hadday gabdho iyo wiilal yihiin, odayaasha iyo waxgaradkii nabaddoonnadii, haweenkii, dhammaan culimaa udiinkii iyo ganacsatadii, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wanaagsan oo qiimaha badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Ku socdaalka annaga wafdi badan baan nahay, wafdiga aan hoggaaminayno waa isdaba joog weeye, diyaaradihii waa bilowdeen. Ujeedkaan u soconnana waxa weeye doorashada inay ka dhacda Garbahare, doorashada inaan ka qabanno oo aan qabannaan rabna. Haddii ilaahay guddiyadii doorashooyinka, guddigii Fiid iyo guddigii xalinta khilaafaadka, ayaguna waa soo socdaan, guddiga Siid ee Jubbaland-na ayagana waa wargelinnay. Waxaa naloo sheegay in diyaaradda garoonka lagu celiyo Kismaayo. Rag badan baa noo imaan lahaa iyo gabdhaba, taasna insha allah waa sugaynaa. Haddii ilaah yidhaahdo qalinka lagu qoray Garowo, qalinka lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaleoo doorashada qalinka lagu qoray ku qoranta, ninna wax kama bedeli karo. Guddiga Fiid waa guddi shaqaale ah, guddi shaqaale ana wax madasha i goysay oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya seexay, guddi shaqaalaha ma bedeli karo. Baaray inay doorasho ka dhacdo ama loo garta annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliya u gartay. Cid ka bedeli karta ma leh. Dhammaan maamulka degmada, saraakiisha ciidanka iyo wafdiga guddoomiyaha uu horkacayo ayaa kormeeray howlka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Rabir Cabdirabl Africa, Radio I TV ga caalamiga asaab, magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.